Soomaaliya intana banaan baxa gaar waxaan rabaa inaan wax tilmaamo ujeedada u banaan baxayna ah inqilaabkii inqilaabkii 22kii bisha hore dhacay ki ugu horeeyay ma ahayn laakiin waxaan islahayn konton sano kadib ama konton dhowr sano kadib in qof Soomaaliyeed ee soo arkay dibkii inqilaabkii 69kii na gaarsiiyay oo inqilaab ku fikiri karo wax la sugaayo ma ahayn qof fahma la wuxuu ku fikiri kara ma ahayn qof masuul oo wax garto wuxuu ku riyo kara ma ahayn inqilaabkii kaas ka horeeyay wuxuu dhacay 1978 bisha April waxaa hoggaaminayay nin la dhihi jiray Maxamed Shiic Usmaan Cirro isaga iyo 7 masuul oo kale inqilaabka kala qayb qaadatay meeshii ku dambeeyeen Soomaalida wax laga weydiinayo halkii la marsiiyay waa la ogaayay waxaa ka sii horeeyay inqilaab mid lagu tilmaamay oo doodo ka taagantay in inqilaab ahay iyo inuu been abuur ahay oo 1972 isaguna dhacay kii 72 isla rag salaad gabeere iyo caynaansha iyo dheel ay ka mid ahayna u maqan dadka Muqdisho ee nabadda jecel hadda waxay go'aansadeen inaan qofna la ciqaabin qofka la ciqaabayo maxkamada xukumi doonta laakiin inaan dareenkeena muujin bisan go'aansanay waana muujinayna dareenkeena inaan u soo baxno ayaan rabnaa eemeed ka go'an tahay haddii naga go'an tahay waxaan rabaa inaan tusno 13ka bishan sida inooga go'an tahay inaan diidan dictatorka waxa iyaduna xusid mudan 22ka Oktoobar 69kii maalintii inqilaabka military dhacay subaxdii ku xigtay hadii intaanu kala soo bix lahayd Maxamed Siyaad Barre intaas oo dhibna u marsiyeen waxa hubaal ah inaan Soomaaliland la xasuuq lahayn waxa hubaal ah inaan dadka barkada lagu ridi lahayn waxa hubaal ah inaan dagaal sokeeyo Soomaali ka dhici lahayn dastuurka inaan la laal lahayn culimada Soomaadana la xasuuq lahayn intaas oo dhan qalad aan hadda ka hor galnay ayaa keentay oo ahayd inaan guriga iska fariisano inteena badan waa yar yareen waqtigaas ama idinku maba dhalinne waalidiinteena qaladkaas galay anagu qaladku kuma laabaheen inqilaab hadii la isku dayo waa inaan ka jawaabno jawaabteenu waa banaan bax waa inaan muujino maalinta 13ka bisha ah hal 7 naga xigta waxaan rabaa inaan ku soo qatimo aqligooda nimankan waa naqaan waxay ku fikiri doonaan corona jira corona biriga markay shireen aan jirin qamaysta dambe jiri doono yaa nolol sheegay waxaaba aan socoheyn yaa nolol sheegay cabsiya jirta maalintaas markay idinkoo qalbigiinu fayow yahay oo caafimaad qabtiin diyaar ma nahay inaan iska ridno kaliye tariska diyaar ma nahay hormuudka Soomaaliya inaan noqono halkan marka waxaan isugu imaanay inaan ka dhaweyn hadafka aan u imaanay ma ahan kaliye inaan afka ka sheegno ama aan meel soo fariisano muhiimad waa inaan ficil sameynaa insha Allah waxaan noo balan 13ka January koorna waa inaan diyaar sii noqonaa horta oo dadka yaa la idin marhabaabin haddiinan inika dadnimadiina iyo magaciina in muujin nin madaxweynaha waxa ka maqlay qeyr Allah sii diyu siin in muujin wallahi waa namooda in isbeenahay because maxay tahay ganacsigaadi waa la baabiyay noloshaadi waa la baabiyay saraakiisha ciidamada ka soo jeeday deegaankan ka soo jeeday waa la muraal dilay ayaal yiri ayaal dul saaray war dowladnimada adduun ninkan diiday waxaan la horaan dib ugu laabanaynaa waana iska dhicinaynaa waxaa la yiri mariil kugu daaha macluul kugu daada dhimasha ka roor intii kaasna hor joogi lahaa inaan dhimanaa loo roor waayo wiilka wiilkaada ma waxaa u sheegay walaashayaa laygu hor kufsaday aabahay baa laygu hor dilay walaalkay baa laygu hor dilay warrinkan buugu ku yimid doorashu ku yimid dastuurka uu ku yimid adow diiday annagana xagga iska dhigaynaa fiqiyo raallahaw markii adow ninkan dastuurkii diiday hadda hawshayna horaa ku laabanaynaa yaa waxaa laba ahli waayo yaa la dhuuman ha la soo baxo banaanka ha la yimaado anagu diyaar aanay degmadeennii iyo dadkeennii banaanka la tagaa anagaan hor ka ayno haddii wiilna hor istaagi karo hana hor istaagi anugu waa soo qaadanaa baashadii waa ii taalla wallaahi oo billaahi oo talaa askari adduu hor istaago askari adduu hor istaago sushika xaqan u leeyahay dastuurka ku qoranta inaan banaan bixi karo adday diidaan soomaa wallaahi qoligaaga haystaa oraan u soo qaada maanta waxa waa madaxtooyo ee madax ku jirto ha ku jirtay muxumaatay madaxweynaha madaxweynadkiisa dhamaaday waddan kale uu ku yimiday shalay dadka dalkan ka qaxwaayay
oo wadankan dhibaatada ka dhiliyay oo qof badan ka geystay waa soo naqay waa la doortay madaxweynaha taaliyiri si sharaf laa xafiiska loogu baneeyay seef qurux loo dahab loo dhiibay seefti birig waa laga qaadi laayaa waxa luwa niyo seefta oo kugu amaanaysan warniyo si sharaf leh sidii shalay sharafti lagugu dhiibay sidii shalay sharafti lagugu dhiibay seefti inaa wareejisaa la rabaa waaba ilooya wixii lagu soo doortay ii juhdigii la baxshay ii maba ahanba ninkii la soo doortay waxa u maleeyaa inuu dadkan qor ku qabsaday anig wadankan dhiiga iga galay maantana ma jecli inuu naga dumo inuu naga dumo dalka maanta aniga ma jecli waxa waa dalkeenna waay oo aniga ku kalsoonaa oo biriga daa'ira soo bax soo baxayaan waa shibis waa boondheere waa kaaraan waa yaqshid waa hilwaad dadka ku dhaqan madaxweynihii muduxleedkiisu dhammaaday farmaajo saa ogtihiinba wuxuu ku yimid doorasho iyo dimuqraadiyad hadda laakiin waa mid ka soo horjeeda doorashadii uu ku yimid iyo dimuqraadiyaddii oo rabo inuu jebiyo dadku dalkuna afgembiyo annaga marka waxaan u taagannahay ma ahan inaan dowladnimada burburino maahan waxaan u taagannahay waxa waaye dowladnimaan rabnaa waxaan rabnaa doorashaan rabnaa doorashaha afgembi maya wey halku dhigeeno halku dhigeenu wuxuu yahay doorashaha afgembi maya annaga qaas ahaan banaadiru haddaanu nahay waxaan qayb ka nahay ama aan hogaaminaynaaba ama aan hogaamin doonaa dibadbaxyada loogu soo horjeedo xukun isku dhejinta maxaa yeelay saad ogtihiinba dadka dhibaatada ugu faraha badan ee ka soo gaartay dagaaladii sababay xukun isku dhejinta waa beelaha banaadiriga waayo mana diyaarna uma ahan maantana in maarata dalkan uu dib dagaal ugu noqdo diyaar uma ahan waxaan isku ognaa ballanteenu waxa waaye 13-ka January iyo dibadbaxyo aan kala joogsi lahayn ilaa maxamed cabdullaahi farmaajo uu ka soo baxo villa soomaaliya kana ogolaado waddada hadda maanta uu ku taagaya ee afgembiga ah waddo ka duwan oo doorasho ku ogolaanayo ama ku aqbalayo sidii maartay iishag dimuqraadiyada eedu xilka loogu wareejiyey si lamida waa mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu intaas kadib dal kasta oo horuu mara oo himilooyin iyo guul ku tilaabsada wuxuu mahadiyaa dhallinyaradiisa dadka galabta meesha fadhiyana waxa waaye dhallinyaradii gobolka banaadir waxayna mas-uul ka yihiin dhammaan dhallinyarada soomaaliyeed maadaama ay madaxi joogaan magaalo madaxdi joogaan oo hooyadii dalka ay joogaan dhammaan soomaali dhallinyarada joogto dhammaan mas-uul ka tihiin mustaqbalkeeda ayaana idin saaran sida aad u dhaqaaqdiin maalinta laydin cillaamiyey ayayna ku xiran tahay soomaaliya inay guulaysato iyo inay dhabarka ka jabto waxaan idinka rajaynaynaa kuwa soomaaliya umaatay inaad noqotoon bannaanbax nabadeed ood xaqiinna ku dalbanaysaan oon cidna lagu gardarayn ayaan rabnaa maalinta laydin cillaamiyey inaad u soo baxdiin dastuurka dalku ku dhisan yahay idin siiyey nin necbaysi maahan nin jeclaysin maahan waa mustaqbalkiinio idin hor yaalla inaad u doodiin ood u bannaanbaxdiin oo tilmaantiin oo toosisiinna xaq waajib muqadasa ay idinku tahay wuxuu yidhi hadba sidaad ku ciilbixi kartaa ku cawa adduunowr haddaad gaari cuud kuu shidda iyo unan cuddoon weysan caanaha midduu kuulistaa ku cawa adduuna dowladda doorashada ku timid oo maxamed cabdullaahi farmaajo hogaamiyo 4 sano ayaa laga rabay doorasho qof iyo cod ah inay waddanka ka qabato ayaan darra waa ku fashilantay waa gaari weysay doorasho dadbana loo dhiibay ayaan darra 2aad haddana waa ku fashilantay waxyaaba aan la aqbali karin oo ay ka mid tahay qorgiyaa loo naqaa ayaa ka dhex muuqda
inaan qora u naqarnaa hona ilaahay u dano aysan ugu qasbi naguma sahlana waxaan ka wadaa marka carabkan ku suulileynaa magan qora u noqorahay carabkan ku suurineynaa aanun koo sacabooleeya annaga hana la dilo annagu wax dilimayno annagoo sacabooleeyahan ugu tegaynaa howlka uu ka degan yahay fila soomaaliya waxaan ka sugaynaa dhegana dhegaysta iyo maskax wax filtaraysa iyo qalbina maqla waxa wax loo yahay waa annaga dadka soomaaliyeeda madax loo yahay waxaan dastuur kuna qabin ayagana aan anficayna laguma dhaqi karo lagumana hogaami karo mana aqbalayaan waa ka bannaanbaxaynaa waana sheegaynaa mana la gambanayno waana nala dhegaysanaa haddii nala dhegaysan weeyaana shafkan isku qaadaynaa waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku guubaabinaa xaqiina adinka iska leh u dooda una istaagan idinku guwaabinaa waxaan madashaan uga faa'iidaysanaa aniga waxaa laygu bartay 67 dhacanayaashaan ugu horeeya dhacanayaasha wacuuri buga sheekh maxamuudow shilinkaygii kugushay aaqara waayaa layidhi ra-iisul wasaaraha iyo madasha qaranka oo shirka u fadhiya 67 iyo waxa la mid ah cadaalada idinkaga fadhiyaan iyagoon ayagu saxmina wax saxmaaya ma jiraan wax la saxa waa inay ugu horeeyaan ummaduna way idin fiiree annagana sheekh maxamuudow shilinkaygu nugushay caqira waayo waa idinkaga hirimayno asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wa mahadsantiin